bishii Juun sanadkii 1947kii shirkii ururka midnimada Afrikaanka OAU ee sanadlaha ahaa waxaa lagu qabtay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxa uu ahaa mid aad taariikhi u ah oo taariikhda Soomaaliyeed door weyn ka galay. Madaxweyne Afrikaan ah oo shirka ka maqnaama uu jirin, xataa waxaa shirkaasi ka soo qayb galay Boqor Haile Selassie oo markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya cagta soo dhigay marka laga reebo dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya khasabka ku haysato. Madaxweyne kasta waxaa loo dhisay fillo u gaar ah oo ka kooban 3 qol, fadhigii iyo qolkii cuntada ayaa qayb ka ahaa. Guryahaas dhismahoodii iyo qalabayntoodii waxaa lagu dhammaystiray muddo aan ka badnayn 1 bil, waxaana maamulayay Korneyl Axmed Xasan Muuse oo ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Waxaa iyana muddo aan ka badnayn 2 bilood lagu dhisay guryo loogu talagalay shaqaalaha iyo ilaalada gaarka ah ee la socota madaxweyneyaasha. Hawlqabad la yaab leh ayay ahayd. Markii uu shirkii dhammaaday, waxaa fiilooyinkii madaxweyneyaasha Afrikaanka ah loo dhisay loo beddelay oo ay dowladdii Soomaaliyeed u rogtay hoteel weyn, waxaana hoteelkaasi loo bixiyey hoteel Taleex. Guryihii shaqaalaha madaxweyneyaasha la socday loogu talagalay waxaa loo bixiyey African Village, waxaana galay shaqaalihii dowladda oo guryo looga dhigay. Qodobka ugu muhiimsanaa ajendaha la hordhigay madaxweyneyaasha qaaradda Afrika waxa uu ahaa xogeyaha guud ee ururka. 3 dal ayaa murashaxiin u soo magacaabay jagadaas: 1, Soomaaliya oo soo magacowday wasiirkii arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib; 2, waddanka Kamaruun oo soo magacowday wasiirkiisii arrimaha dibadda Mr. William Itaki; 3, waddanka Zambia oo soo magacowday wasiirkeedii arrimaha dibadda Mr. Rubia Banda. Markii uu shirku furmay ayaa xoghayntii shirku shaacisay 3 musharax magacyadoodii. Madaxweynihii Zambia Kenneth Kaunda ayaa qaatay hadalka, waxaanu si qiiro leh uga waramay weerarada joogtada ah ee ay dalkiisa ku hayaan dowladaha midabta koorka ah ee ka taliya Koonfur Afrika iyo Rhodesia oo hadda loo yaqaano Zimbabwe. Waxa kale oo uu halkaasi ka sheegay in uu marti geliyey jabhadaha xornimo doonka ah, xafiisyana ay ka furteen Lusaka oo ah caasimadda waddanka Zambia. Wuxuu ka codsaday madaxweyneyaashii Soomaaliya iyo Kamaruun in ay Zambia ku sharfaan in jagadaas loo dhaafo oo aan lagula tartamin. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo Axmedu Ahiigo oo ahaa madaxweynihii dalka Kamaruun, codsigaas uu soo jeediyey madaxweynaha Zambia dheg uma aanay dhigin. Ololihii tartanka ayaa isla habeenkaas bilowday. 2 madaxweyne oo Afrika magacweyn ku lahaa ayaa u kala ololeynayay musharaxiinta 3-da ah. Madaxweynaha Algeria Hawri Bodemin ayaa u ololeynayay Cumar Carte Qaalib, halka madaxweynihii Tanzania Julius Nyerere uu u ololeynayay musharaxa ay wadatay Zambia. Waxa uu ahaa tartan culayskiisa leh oo dalalka Afrika aad u kala qaybiyey. Safiirkii waddanka Uganda ee waqtigaasi waxa uu ahaa Awil Cali Ducaale, waxaanu madaxweyne Idi Amin ka soo raacay Kampala si uu shirka uga qayb galo. Maalin 2-aadii shirka, saacaddu markii ay 7:00 ahayd ay madaxweyneyaashu bilaabeen codbixintii, qol gaar ah ayay fadhiisteen madaxweyneyaashu. Wasiiradii iyo safiiradii bannaanka ayaa lagu reebay. Wareegii 1-aad ee codbixinta waxaa lagu reebay musharrixii dalka Kamaruun oo ugu cod yaraaday, waxaana wareegga 2-aad iskugu soo haray oo u soo gudbay Cumar Carte Qaalib, Allaha u naxariiste, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo Benda oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Zambia oo noqday ragga ugu cod batay. Wareeggii 2-aad ee codbixinta, Cumar Carte Qaalib ayaa 3 cod dheeraaday Banda, laakiin ma uu gaadhin in uu kasbado 3 meelood oo 2 meelood si ay guusha u raacdo. Muddo 3 saacadood ah ayay codbixintii socotay. Natiijadii waxay dhaafi weyday Cumar Carte Qaalib oo mar walba 3 cod ka horeeya ninka ay tartamayaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda Zambia, Banda. Wufuudii dalalka kala duwan ka socotay oo hortoban qolkii ay madaxweyneyaashu ku jireen ayaa albaabkii la furay. Waxaa ka soo baxay Kenneth Kaunda, madaxweynihii Zambia, oo uu daba ordayo Julius Nyerere oo ahaa madaxweynihii Tanzania. Indhihiisa ilin ayaa ku taagnayd oo waxa uu qarka u saarnaa in uu ooyo Kenneth Kaunda. Julius Nyerere oo codkiisa ay cadhaka muuqata ayaa ku yidhi, "You cannot give up. They have their own Arab League. We would not allow them to take over our African organization." Oo macnaheedu yahay, kama hari karti tartanka. Iyaga oo haysta ururkoodii jaamacadda Carabta, uma ogolaan karno in ay ururkeenan Afrika qaataan. Waxaanu halkan ka fahannay in uu Kenneth Kaunda damcay in uu tartanka uga hadho Cumar Carte Qaalib. Julius Nyerere wuxuu Cumar Carte u arkay nin Carab ah, maadaama ay Soomaaliya xubin ka tahay jaamacadda dalalka Carabta. Waxa uu diidanaa inuu shaqsi Carab ahi xogeye guud ka noqdo ururka midowga Afrika. Julius Nyerere, madaxweynihii waddanka Tanzania, isaga oo jiidaya Kenneth Kaunda, madaxweynihii waddanka Zambia, ayuu qolkii shirku ka socday dib ugu celiyey. Codbixintii waxay socotay ilaa 12:00 habeenimo ee saqdii dhexe. Natiijadii codbixintana wax isbeddel ahi kama soo bixin. Mar walba Cumar Carte Qaalib
ايا صدح عدكو هجاميني ترتنكا بلسي اسنا نصيب درهو كما اقولي سنين ما دام لقربي صدح ميلود ولبا ميلود ان اوهلو عدك ارقوينكا وحا عمر عرتي عدك سيني دلالك عربتي اي وقويق افريكا اي دلالك انتو داقاه مرشحة كالي باندا او اها وسيركي اريمي هدي بد زامبيا وحا يساقن عدك سيني دلالك انهنتو داقاهين او اي هرمود كيهين اثيوبيا اي تنزانيا دلالك مشرح سامبيا لصفن تلقلكوذ وحا وحا ان اي عمر عرتي كالاليان ان اوهلو عدك صدح دي ميلود لبا ميلود waxay rajaynayeen in marka la ismari waayo ay khasab noqonayso in muddo kordhin loo sameeyo xogayaha guud ee jagada ka sii degayay oo ahaa Enzo Ikangaki oo isaga qudhiisu Cameroon u dhashay 12kii habeenimo ayuu Maxamed Siyaad Barre soo jeediyay in musharrixi dalka Cameroon ee lagu reebay codbixintii koobaad loo magacaabo xogayaha guud ee ururka midnimada Afrikaanka madaxweynayaashi ayaa sacab ku soo dhaweeyay soo jeedintaas xubna kamid ahaa ururkii midnimada Afrikaanka oo ku jiro safiir Awil Cali Ducaale ayaa loo diray William Eketi oo ugu tagay hoteelkii uu deganaa si ay uga soo kaxeeyaan hotel Juba ayuu deganaa markaasii markii loo sheegay in uu yahay xogayaha guud ee ururka midowga Afrika madaxweynayaashiina ay sugayaan si loo dhaariyo warkii ayaa maskaxdiisa ka weynaaday manu rumaysan ilaa uu horyimid madaxweynayaashi waxa lagu dhaariyay madaxweynayaasha hortoodii sidaas ayaanu ku noqday xogayaha guud ee ururka midnimada Afrikaanka 5 sano ee soo socota oo ka bilaabmaysay sanadkii 1947-kii ilaa 1987-kii madaxweynayaashi ka soo qayb galay shirkii ururka midowga Afrika ee lagu qabtay Muqdisho dhamaantood waxay isku raaceen in uu shirkaasi ahaa kii ugu nidaamsanaa ugu xamaasada badnaa marka la barbar dhigo shirarkii ka horeeyay taas oo sare u qaaday meeqaamkii ay Soomaaliya Afrika ku lahayd dawladdi Maxamed Siyaad Barre saameyn weyn ayay ku lahayd arrimaha qaarada Afrika waxay taageero wax ku ool ah u fidin jirtay jabhadaha xornimada doonka ah sida Frelimo oo ka dagaalamay jirtay Mozambique Zanu oo ka aasaasnayd Zimbabwe Iswabo oo ahayd jabhadii xornimada doonka Namibia MPLA Angola ANC oo South Africa ahayd iyo kuwa kaleba hadii ay noqoto saanad iyo tababar labadaba waxa xusid mudan jabhadaha madaxdooda badankoodu in ay haysan jireen baasaboorro Soomaali ah oo diblomaasiyadeed jabhada Frelimo waxa dagaalka u raaci jiray saraakiil Soomaali ah jabhadii ka dagaalamay jirtay waddanka Equatorial Guinea ee galbeedka qaarada Afrika saraakiil Soomaali ah ayaa tababari jirtay waxa kamid ahaa Abdul Qadir Koosar Allahu naxariiste bil walba madaxweyne Afrikaan ah ayaa booqasho ku iman jiray magaalada Muqdisho waxay aad ugu khushuuci jireen mashruucdii iska wax u qabso ee dalka ka socotay iyo xarumaha dhalinta kacaanka waxay mabsuud ka noqon jireen ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka ee kooxdii waaberi iyo heesihii kacaanka ee qiraysna Ambassador Awil Cali Ducaale qoraha xusuus qorkanana ka soo qaadanay buugiisa raadraaca taariikh Soomaaliyeed oo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi waxaan xusuustaa aniga oo ay wasaaradda arrimaha dibadda igu wargelisay inaan ka hor imaado Roberto Mugabe oo ka soo duulaya Muqdisho una soo jeeda Nairobi madarka ayaan ugu tagay waxay dhibi ka timid fiisa ama dalku gal dalka Kenya ah oo aanu haysan muddo saacad ah ayay igu qaadatay in aan ka dhaadhiciyo laanta socdaalka ee madarka Nairobi in uu yahay siyaasi jabhada oo u dagaalamaya in uu xoreeyo konfurta Rhodesia xornimada kadibna loo bixiyay Zimbabwe markii aanu baabuurkii soo raacnay ayaa inta uu isoo jaleecay waxa uu igu yiri mudane safiir Muqdisho si weyn ayaa la iigu soo dhaweeyay waxa madarka Muqdisho salaan sharaf igu siiyay ciidamada dalka waxay Soomaaliya isiisay 300 oo kun oo dollar si aan qalab iyo saanad u siiyo jabhada Zanu ee xornimada doonka ah waa markii ugu horeysay ee noloshayda lacag xadigaas leeg la isiiyo Nairobi-na waa adiga arkaya oo waxay ba diidan tahay in aan dalka soo galo hadalkaas waxa ku yiri safiirkii Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya Robert Mugabe oo ah madaxweynihii hore ee waddanka Zimbabwe waa waqtigii uu ahaa gudoomiyihii jabhadii Rhodesia ee u dagaalamaysay xornimada waddanka Zimbabwe safaaradii Soomaalidu waxay dejiyeen Robert Mugabe hotel ku yaala magaalada Nairobi subaxnimadiina waxay safaaradu geysay isaga iyo shaqaalihii la socday madarka waxayna u dhoofeen magaalada Dar es Salaam xarunta waddanka Tanzania oo ay deganaayeen saaxiibayaal qaybtan halkaas ay noo joogto waxay daba socotaa qaybihii hore ee taariikhda Soomaalida assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.